Thank you. Reer tim oos san u isaan tan fiir u wixi aa u dhiibta tan ay maxsimaane amar bello waan enjoy waan perfect. Enjoy. Terkam bukurat ini baris arf aku. Hey. Enjoy bukur arki usa. Soang kalau aku hamil arf ya. Enjoy masih rai gerab tay. Masih rai gerab tay. Al masih lah enak kulit mati dalam kebakasi masih lah ini. Enjoy lah asar gay wah wallahi bila telah. Berat ni buat enta ikan sahaja. Ma'atan ida sobat esor jasti. Oh itu. Eh. Mel asjiri mel eskakan. Urwalaal waxaan ku sheego sax ma ya astaayay adi enjoy the scene ku diin aan maraa ee waa heleysa unug yar aad tahay unuga ma ya wiil daayir oo dhan yar shabaab sax shabaab sax badan gar fiir da enjoy gar kan aad aqabta dam qagana ay ya jeegadii soo jaran tahay labiskiisa shirin yahay swagger waada fiir da mashat ma enjoy ma sha Allah mar xalwa ma suk enjoy da hadleysa mar enjoy ku soo dhawaa markii uu hore isbaa soo dhaw injo jalkii ku soo dhaw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh welcome to Ozi channel so maanta mashallah tabarakallah markaa dhahayjid welcome aw ina ku dir islaam aw mali tag sheega samak bilawsa so mashallah tabarakallah saw jeedi maanta channel ka Ozi awal marra ka soo muuqanay wa walaalkayga dadka ay ka seenin anina dawaayo That's all. FM ka fahmina baadin awrka kal wad kara and dad ka dhanno habi ka ina channel ka Ozi soo muuqdi marka koowaad inshaallah marka koowaad lama xanaayo marka FM kan waxa ugu talagalay tahay videogan video ka horeey ani enjoy asmeeneeni waa maseeri maantana idan soo wadan soo istaaji asigaan soo istaaji waxaan rabaa ma taqaana labadood inaa wareysan rabaa markaan wareysanay enjoy ma kabilaaba enjoy hadaan kabilaaba ugu kor xarakee waa ituma waa igarbaasha caadi waa igarbaasha waa ogaay bay ramadaan waa ka khaleera ramadaan enjoy ala aan enjoy waas naqaan aan faanti enjoy hadaan kabilaaba marka enjoy the enjoy this ala kabilaaba ingasto enjoy la aan jirto ay mushkuday ay enjoy the yeah enjoy the waxa kulay aan taqaana ku yani marka enjoy la joogtid enjoy the sidee dareenta ay sheegba I feel حضرة ما I'm so happy. Hey, what the? وقتها مزعل بوقتها سنة ورا ما هذا وصل جوكنا هنا بابا شالنا وخصلنا ففرحة وين وجاي؟ أيه. الله يسوق جوك. الله يسوق جوك يا تميا. أدنى إنجوي. وأنا قرباش أنا وأوجي أنا أكو خبا عمر. أيه what what؟ ما أنا خمسة. أيه. إذا كو حركة أجعلها وقتها كو راح يستا. ما هي ويدي زرت. إنجوي. Ramadan idan siyala idiya adalasi laakin haddo subuxu yaa ma ya fiyorahan wa kala baxsana jiray sax yes mid kala baxsana raasimi aan jooya kaad adi iso goosti adi aan si lahay kisto zibnini ma mukta enjoya ani gacanti aan ku soo goosti aan jaclahay ay had ka samada duuliyo hibashada kal gacalkan ka heebiya mo furdo habeenkii maharsada dharaartii horalta ee inta hablo dadiganka hooshay thank you reer tim oos san
ريال تيم اوزي سان ليكل حقميا انسان ليكل ماد ان لو كره حركه لو سان وح اسكو ديبان انا وحلا ان ودنا حق فرسع تايمز دوس وانا قرب استاغا اوزي سانا وي دمات وي دمات ولا ليالو ولا ليالو حدي اي مخل جرت حي حدي حريفتني ما جرت بليس انا بليس واحد سمينيسين اوزي waxa way horta walaalkeen anaga yar waaye sax enjoy ana waaye markii waxa staagan yahay aniga enjoy iskara waaye enjoy yaa dhigi kara amal sax marka idinkoo mahadsan oraali ah dad fara badan ma shaamay ku jiraan sax oo noocyal badan ah waxa laga yaaba dad adiga ku raadsanayo oo hadda oo adiga aadan ogeyn sax marka isoo dhaxsaara ama isoo muujiya ama u soo sheega oozi maxaa waaye nadda ee enjoya maxaa madax uu galaysaa anaga diyaar ku ah enjoyan ka dhigeyna please and please soo dhaha markaas uu farxaa enjoyas naga zaas ma enjoy da exactly yeah enjoya hal mar geerar qurux badan maxaa way dhamaha wal ma leeyahay ina arkaa yeah hal mar okay muraayadii qalbigayga tahay musbaxdii nafteena tahay Malaysia ee dil magaalooyinkooda dhamaantooda adiga umule una magac dheer my love waxa tahay malabaan la khoor kareen waxaan maanka ku hayaa inaan ku mahersado ma ku faraxsan tahay bas enjoy haarki la ku dhijin muli karna enjoy ka dhigina wallahi billahi san dareema adoo qof ila dareemi laheeda bal iska aaleed laakin aabahe oo xisaabta no fiir oo wixii aa u dhiibtana ay maxsiimaanay amar baa la wayn joyba ina oo xisaabta no fiir oo wixii aa u dhiibtana ay maxsiimaanay amar baa la wayn joyba ina enjoy bas enjoy maad ina saay ku raxay kisma caadi ka dhigay enjoy enjoy da su'aasha tan ku wicilna mar labaad okay enjoy marka uu wax kugu dhiibay maxaa isdhaadan nolosha maxaa dareentay yaani sidee noqotay waxa dareemina gabadha adduunka uu qurux badanay ina ay iyo malik oo dhulka queen oo dhulka saada ay she is the queen she is the only boss lady I have there is no any boss lady I have albay bilatala waxaan dareemay taqaana ha aloojan gooya aloojan wax kale aan sameeyay ma aqaan enjoy man sano uu ku xarakay maan isdeen enjoy yaanu kuun xarisana isdhahay hada wadnaha xanuun badnaha dhigaysan mar digdigta keyro waa ku isii dil rawaadan enjoy waxaasna xasin meega taa enjoy ma lagu dacayna insha Allah gabar fiican maanu gabyaal iska buuxaan bas aadinkii dirtin fiirisid enjoy ina fiirisid waa dadka kurama ina fiirisid waa dadka kale sama anfaa enjoy sana aqmiyasan enjoy Ramadan oo ka dhahal enjoy mar laakiin markii kuureys maxaa qosasha haa malaa ama waxaan ogahay markay saas ii kuureysid qorada adduunka inay fiirinays bas waa guys video inta uu soo gaweyna ma wadi karo wallahi intan ka dib ma wadi karo video caloosha ure video waxaan la leenahay inta aan ku kulmeyna waxaan idin tagayna bas barwaaqi caafimaad insha Allah bye bye